طب لقيت رقيبت لو ادورك على دين عادل وزيد دوني دورنا عالم كودان 13 مارس لباتن لباتن يكو سبت سيسو كل برامج كيني حلوشه دوني دي حساب بدن اينا سو سوداي هاتنا اين فيرنا وررك على دين عادل وزيد دوني دور ايدو او داودي الله وررك دوني دا دين ا كوسابسن ارمها هاوينكا دوغانه او دميو دون بلاباي ان اي ددكا اي كوسميان ارمو دين عاد وينكا اي حويسن سيستمكا انا دد لان لو waxa loo yaqaan dhaqaaqa anigana ama me too movement oo si xogaysanaya ayaa cilad iyo hadalka xasarada ugu weyn waxay haysataa gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo Mr. Cuomo ayaa waxa lagu baaqayaa isla markaana cadaadis lagu saaraya inuu saxsiro dadkii ugu badnaa ayaa hadalka ugu yeeray inuu saxsiro oo kamid yihiin xataa xubnaha xisbigiisa ee sarsare ee heer federaal dadkii ugu dumay arintaas ku baaqay waxa kamid gobolka New York laga soo doontay Alexandria Ocasio Cortez iyo Jared Nadler oo kamid siyaasiinta culculus ee aqalka kongreska u matala federaalka gobolkaasi New York hasay ee Mr. Cuomo ayaa diiday in uu wax dhibaato ah u sameeyay haweenidii shanaad ayaa sabab banbaxday oo sheegaysay in uu ninkaasi gacmeeyay ama uu isku dayay in uu markaasi dhibaateeyo hasay ee waxa uu sheegay inuu san asagu qofna dhibaateen wuxuu waligaa qof ma hadalin waligaa qof muxuuri ma weerarin waligaa qof kuma had gudbin ayuu yiri ma salcin wuxuuna sheegay in dhamaan waxana ahayn arimo la roodhoobay Jamal Bowman ayaa kamid ah xubnaha kale ee asiguna aqalka kongreska ku jira ee codsanaya inuu saxsiro balse uu diiday inuu saxsiro wuxuu yiri aniga siyaasiyintu imay dooran ee shacabka ayaa doortay sadaradeedna isma casilay ayuu sheegay halkii aad naga socotaan wararka wala dhinaca dunida ee Mareykanka wararka ka imaanayteena ka bixinna gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay gar ahaan magaalada Minneapolis ee Soomaalidu si joogto ku sii badan tahay waati ay dhacday ka dhacday gugii hore markii bishii May ay ahayd markaasii 25 nin madaw ah waati sheekada ahayd ma neefsa karo ay ku sameeyay nin cadaan ah oo askari ah oo awood dheeraad ah u isticmaalay asagii laba askari oo kale oo dusha ka ilaalinaya ninkaas oo aanahay nin ahaan nin aan hubaysnayn sidoo kale gacmaha ka jeebaysna oo inta la laba dibleeyay gacmihiina dhabarka loo saaray kadina lagu xiray markaasii jeebo shafka dhulka loo dhigay dibadna surka la iska kale sii taagay ayaa waxa ay noqotay arintaasi mid aad iyo aad looga carooday dunida oo dhan ka caanbaxday haddeerto lacagtii ugu badneyd ee la xasuusto in dhaweeyto in qof madaw ah u dhibaato booliis u geysteen loo xukumo ama ugu badneyd qof askari dhibaato u geystay ayaa loo xukumay 72 milyan oo dollar ayaa magaalada Minnesota golaha deegaanka uu ansixiyay in magdhow loo siiyo qoyskii George Floyd sidaasi waxa ku dhawaaqay markaysi qareenka matalayay qoyskaasi oo sheegay inay tan tahay ciqaabta wuxuu ku tilmaamay iyo wuxuu waa ciqaabta dambiyada ay booliska sameeyaan iyo qiimaha qofka madawga ah oo maanta maraya Ben Crump ayaa waxa uu sheegay inay tan tahay fariin cad oo ku saabsan dhimasho khald ah qofka marka loo geystay naftisa lagaga qaado ayuu yiri inay dirto ayuu yiri fariin aad u culus oo ay soo biyaan in ay danaynta dadka madawga noloshooda iyo waliba dhibaatooyinka booliska ee dadka midab kale ka dhanka ay maanta qiimo kale yeelatay qoyska ayaa soo dhaweeyay talaabada ayadoo sidoo kale ay u fadhiyaan gudiga dhinaca xirfadeedigu inay xukumaan Derek Chauvin iyo xubnaha kale ee la socday kuwaas oo 12 garsoore 12 aan dhaho ergo loo fariisiyay oo waxa loo yaqaan markaas golaha garsoorka juriga loo soo biyay kuwaas oo ayaguna qaba doona ayaa leeyahay xukunka ama safli doona xukunka la doonayo in lagu xukumo iyo waxa umada doono markaasi lacagtan ayaa noqonaysa lacagti ugu balaadhnayd abi shirkadda Uberna mid ka mid ah darawalladeeda waxa ku dhacay dhibaato aad u xoogan isaga la sheegay in ay ka hor imaadeen ama ay weerareen saddex dumar nin markaasi ku sugan magaalada San Francisco ee gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa lagu weeraray sunta markaasi dadka ka ilmaysiisa oo gaariga dhaxdiisa taaso halis aad u weyn noqon karta marka qofku ilaa xad kugu dhow yahay kadib markii uu saddex gabdhood oo qaaday oo ka codsaday inay afka xidhaan afka jeebka inay xidhaan laajiliga xanuunka faafaha daran ee COVID-19 Malaysia Keen oo 24 jir ah ayaa la arkayay iyadoo asagoo muuqaal ka duubaya ninkaasi kadib markii uu ka codsaday ayagoo gaariga xagga dambe fadhiya in ay afka xidhaan laakiinse ay gacan ka hadal ola tagtay oo telefoonkiina ay damacday inay ka qaado sidoo kale ay ku qufacday waxaana la sheegay intaas ay dambi aad u weyn ay ka tahay gobolkaasi iyo gaar ahaan magaaladaasi booliska magaalada ayaa sheegay in gabadhaasi Malaysia soo xireen halka ay sheegeen in labada xubnood ee kanana ay mid kamid isoo dhiibtay oo leedo Arna Kimia
halka la sheegay in mid kale la doondoonayo. Booliisku waxay sheegeen in ay sharci darro tahay in qof lagu qufaco, iyo sidoo kale in gaari dhexdii iyadoo lagu jiro uu qofku diido inuu afka xidho, iyadoo ugu dambeyntiina ay sheegeen inay sidoo kale ku eedeenayaan laba dambi oo waaweyn: kow, inay jabisay sharciga af xidhashada, iyo sidoo kale in qof weerartay oo gacan ku taabatay. Dalka Mareykanka waxaa ka mamnuuca in qof gacan lala aado, ama aad qofka gacan aad markaasi saarto, ama aad telefoon uu gacanta ku haysta ka daftid, ama aad handadid, ama sidoo kale aad u gacanta kaga horreysid wax kastu qof ku sameeyo oo markaasi afka ah. Halka aad kala socotaan daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca dunida sida dunida oo dhan caalamka oo dhan daawadayaal, aad ku maqlayseen Iraanna waxa ay sheegtay in markab ay leedahay oo badda Mediterranean ka dhex marayay la weeraray, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dowladda dalkaasi Iran. Markabkan oo shaxnad siday ayaa la sheegay in biyaha badda caalamiga ah ee Mediterranean-ka lagu weeraray. Sidaasi waxaa la sheegay in markabka nooca loo yaqaan Shahri Kord, oo loo yaqaan Shahri Kord, uu soo gaaray xoogaa dhaawaca, sida uu sheegayo Cali Qasian, kaasoo markaasi qayb ka ahaa qaybka dhinaca dekedaha iyo maraakiibta ee dalka, howlaha maraakiibta dalkaasi qaybka. Waxaana uu sheegay in ay tani tahay ficil argagixisabri. Ugu dambeeyay ayaa Israa'iil waxay ku eedeynaysay Iran in ay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab ay leeyihiin oo la yidhaahdo MV Helios Rai, kaasoo la sheegay in lagu weeraray qarax asagoo marayay badda Cumaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iran ayaa sheegtay inay tallaabo qaadayso markay ogaato xogta. Iran horey ayuu sheegtay inay tallaabo qaadayso, midba ku taaga dhinaca dalalkaas ayaana laga yaabaa iyo isku adeegsiga inay arrintaasi ay ka dambeeyeen ama ay kulug lahaayeen. Haatanna aynu fiirino daawadayaashana qiimaha badan wararka dhinaca kale iyo dunida iyo wararka waaweyn caalamka dib ugu noqonaya. Turkiga iyo dowladda Masar iyo dowladaha caalamka Islaamiga barihii ugu dambeeyay oo dhan waa tii aynu warbixintii aad dhowaan daawateen toddobaadkan aynu ku qaadaa dhignay in ay jiraan dabayl dhinaca caafimaadka iyo diblomaasiyadda oo dalalka caalamka Islaamiga kasoo dhex jijiiray. Isku soo dhowaasho, isku soo sambanaani, iyo isku boholyow markaasi dhinaca isku ruculeynta dhinaca diblomaasiyadda ayaa muuqda. Markii ugu horreysay ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu wuxuu dabaalka ka qaaday in wadahadallo u eeg kuwa midhadhala ay u dhexeeyaan labada dal. Labada dal calaaqada diblomaasiyadeed maysan ahayn tan iyo sanadkii 2013-kii markii weerarkii dhiigga badan uu ku daatay afgembiga ahaa uu qaaday taliyihii ciidanka militariga dalkaas jeneraal Cabdisaxar Sisi, haatana ahmed xubnaha dalka. Taas ayaana dowladda Turkiga aada u eedeysay. Haatan waxa uu sheegay in labada dal ay dhinacyada ay heer soo gaadhay ee dhinacyada diblomaasiyadda ka wada hadlaan. Markii hore waxaanu barihii ugu dhoweytay dhan lahayn xidhiidho heer dhinaca sirdoonka iyo dhinaca hay-adaha sirdoonka iyo dhinaca wasiirada, ilaa xad haddeertana wasiirada arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda ayuu gaadhay, ayuu yidhi. Taas ayaana haddeerta bilaabatay, oo waxaa bilaabatay in arrintu ay noqoto heer wasiir la hadlaya. Taasina wuxuu ku tilmaamay in horumar aad u weyn u tahay labada dalba. Wakaaladda wararka NDU agency ayaa kasoo xigatay Mr. Cavusoglu in ay muhiimadda oo dhan haddeerta iyo doorka oo dhan siinayaan in is-aaminaaddu ay noqoto mid ka gudubta heerka koowaad. Ma jirto labada dhinacba, ayuu yidhi wasiirku, wax shuruuda oo ay la yimaadeen. Tan sidaa daraaddeedna waxaa muhiima, ayuu yidhi, in la ogaado in kor loogu sii socdo uun arrimahaasi, dalalkuna waxa ay wax ku qaadi karaan wadahadal, isqancin iyo heshiisyo qoto dheer oo ay arrimahaasi kaga wada hadlaan, ayuu sheegay Mr. markaasi Mevlut. 10 billion oo dollar oo dhinaca horumarintan waxaa kala saxiixday Israa'iil iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu fashilmay kulankii uu doonayay inuu shalay ku tago magaalada Dubai uu ku tago. Ra'iisul Yahuud Netanyahu ayaa la sheegay in khad telefoon lagu qaban qaabiyay markay dambe ay ku wada hadleen amiirka dhexaltooyada Sheikh Maxamed bin Said iyo ra'iisul wasaaraha Netanyahu khadka telefoonka, iyagoo la sheegay in 10 bilyan oo dollar ay ku heshiiyeen oo dhinaca wada shaqeynta iyo lacagta inay sameystaan. Dowladda Boqortooyada Saudi Arabia ayaa iyadana ku gacan saydhay in qorshihii uu ku doonayay inuu ku tago Netanyahu magaalada si caasimada u ah maalintii aan dhaho shalay may ahayn maalintii Khamiista ahayd uu ku tago magaalada caasimada ganacsiga oo ah dalka isku taga Imaaraadka Carabta Netanyahu, inaysan dowladda Sacuudigu aysan la kulahayn, sidoo kalena aysan qayb ka ahayn in uu halkaasi ama qorshaha aysan ku jirin inuu halkaasi tago Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdulcasiis. Warbaahinta dalka Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan warbaahinta dowladda Israa'iil oo hadalsay Israel Broadcasting Corporation ee Makaan la yidhaahdo, in uu qorshahayaasha ay ka mid ahaayeen in Amiir Maxamed bin Salmaan uu ka qayb galo kulanka, laakiin dowladda Sacuudi Arabiya ayaa sheegtay inaysan warkaasi uusan ahayn war sax.
warkaasi maaha war sax. Ma jirin qorshe Maxamed bin Salmaan uu doonayay inuu ku arko Netanyahu, ayaa lagu yiri war ee dowladda Saudi Arabia laga soo xigtay saraakiisha sare. Mana jiro haba yaraatee in hadirta abateed loo hayo in amiirku uu tago magaaladaasi isla ama dabcan uu kula noocaas uu la yeesho, ayaa la yiri Netanyahu. Qayb saddexaad oo la daqiiqay.